سلطان علي محمد عبد الرحمن oo kamid salaadeynta madaxa banaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta wareysiga gaar ah television ka istaar ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowra waxana sultan ka hadaladiisii kamid ahaa nabada bariga horta waxaan leeyahay nabada imka bilaabantay ee tii hore ka duwan ee yididiidalade ilaahay horta ha ugu wada baan leeyahay oo allah si xoogay iyo nimanka hubka keenay ee soo wareejiyay ee gobnimada sameeyayna jasaak allah khayr baan u leenahay qolada kale lafteedana waxaan u leenahay war sidaasi leeg hadda hub haysaan idinkuna soo wareejiya qolada halka culada gobnimada wadaa jabhadana waxaan u leenahay war hubka idinkuna iska keena oo ku soo noqdo waddankiina oo dub ugu soo noqdo oo keera haddii se ay noqon weydo dowlad wax kasta kala qaada shicib ha kula dagaalamina hubkiisa hubkii kalena laga dhigay nabadda waxaan u leenahay ilaahay ha aslaaxiyo ilaahay ha aslaaxiyo war nabaddana qaata baan u leenahay in badan baa laydin wacdiyay wadaadaa laydin soo diray guurti baa laydin soo diray baarlamaan baa laydin soo diray cid kasta waa laydin soo diray haddana maanta haddaan xasilin waxaad moodaa nabadgelyada inaan xasilayn insha allahu maanta allah ha xasiliyo baanu leenahay waxaanan leeyahay adoon kaga baxayaa arrintaa iyada bariga madaxweyne maalintii hore aad iyo aad dadkii u taageeray baanu nahay ee aad xayiraada saartay amarka deg dega aad baanu u taageersanay ee golaha baarlamaankuna ay kugu diiday waxaanu leenahay maantana xayiraadii meeshaa ku celi suldaamadu ha tagaan odayaashu ha tagaan cid kastaaba meesha ha tagto ixtiraama laakiin maanta maalin suldaan iyo maalin oday iyo maalin qabow ma taagna haddaan ilaahay meeshaa nabad ka keenin waxaanu leenahay ciidamada hoos u amar amar deg degana ha ku dhawaaqin qorigay arkaan iyo tignikada arkaan iyo cidda arkaan waxna ha qabtaan waxna halala baxsado amarkii hole soo celi golaha baarlamaanka ee dunida khalkhalisayna waxaanu ku leenahay taladeeda ha ka qaadanin talo halkaasaan ku dhaafaya waxaan kaloo u gelayaa ictiraaf raadinta iyo dalku xaaladdanu imika marayo dalku laba arrimoodunba horta mid ku dhaqnaan kara mid saddexaad kuma dhaqnaan karo labada arrimood waxa weeye in la ictiraafo dalka iyo ummaddu inay inala macaamilooto waan ogahadoo imika ictiraaf si kastaha loo doonay dee ma jiro laakiin waxaa jirta macaamilkii aynu dadka la macaamilaynay walaaladeenna carabta ee muslimiinta ugu daran afrikadiibaa badideedu ugu daran soomaalidaynu ka goonina iyada hadalkeeda badda waa ogtihiin maanta macaamilkii aynu macaamilaynay xoolaheenna jidaal laysku hortaagay gini ha noqoto meel la mida ha noqoto adduunka halkaynu galnayna waa laynaga dabagelaya maanta magaaladan jidaa xoolaheenna laysku hortaagay carabtu markay gudahooda isqabsatay waynu raacnay wax allaaliya waxaynu kaga helayna ba arkayo dabay waynu raacnay dekadeedii baynu u dhiibnay madaaradeedii baynu siinay baasaaboor aynu meeshii ku gallaabaynu kalaan dalku haddaanu labadaa mid helin waxaa nibanyi ama waynu ictiraaf helaa ama waynu macaamil helaa labadii midna maaha haddaba waxaan anigu ku talin lahaa maanta haddii ictiraafku waa meeshiise macaamilkii laynala macaamilayay maanta uu hakad ku jiro cuyuudi ku jiro adduunyada kale aan la macaamilin adduunyada yaynaan meel iyo carab iyo cidna u xidhnaan inaguna danteenna aan eegno waa ogtiinu awara saadaa dagaalkii taariikhdii baan arhayna dagaalkii uu la galay yuhuudda markii la aslaaxiyey ee nabad la kala seexday ee kinaalkaa yuhuuddu dub uga baxday talabiib buu ka tago carab oo dhammi ka xanaaqday diintiisiina wuxumay dhimin dadnimadiisiina wuxumay dhimin danta dalkuu ka eegay maanta halkaa anigu waxaan uga jeedaa war walaaladeenu muslim hadday inaga hor yimaadeen afrikada haddaana ina dhaqaajinaynin macaamilkii iyadoo layna ictiraafin dadku inala macaamilaya hadduu taagan yahay war danteenna aan ka eegno talabiib wixinagama hortaagna carab badan baan la macaamishay talabiib aan ka degno oo cunaqabatayn bayna saarina cunaqabataynntaan ragga iska celino aan talabiib ka degno aan ruushka ka degno aan jayna ka degno cadowgaaga cadowgiisa lagu karbaashay innagoo diinteenna iyo iimaankeenna ilaashanayna war dalka ha la dhaqaajiyo baan anigu leeyahay taa waxaan uga gudbayaa iyadana doorashada tan la isku hayo aayad baa waxay odhanaysaa qolo beri loo taag waayey faku raqaba oo wicdaama diimasqaabin daa maqrabatin saddexdaa ka gudba mudane madax waxaa ku leenahay doorashada in dadka lala tashadaa way wanaagsan tahay in wax laysweydiiya way wanaagsan tahay doorashada horta marka ugu horeysa waxay hortaagan labadaa gole gaar ahaan waxaa sii hortaagan golaha baarlamaanka
iyaga oo doonaya halka inaani ka degin dadkii bay cilad gelinayaan isurtaag bay sameeynaan reerihii bay saami qaybsi geynayaan inkastoo maanta golaha ay taalo waxay sameeynaan deegaan la kala xadeeyay way ku marmarsoonaya waxay ku marmarsoonayaan in saami qaybsi la sameeyo waxay ku marmarsoonayaan in tarakub la sameeyo waxaan ku leeyahay madaxweyne arintaa ka gub waafaq raqaba ka gudub arinta waxaad uga gudubtaa beeligaanu riyaalo rag nool aanu hayna nu taageeri jiray markii sidaa la isu qabsaday oo waqtiga waliba leysayaa kan uu ka yara maxkamaddu geeyay maxkamadda hadii la geeyo waxay soo celinaysaa ana hubo maantana ka gayo weynay inay laalayso leedo doorashada maantana sidii hore ku gala sidaa awgeedna maantana waxaan ku leeyahay degdeg maxkamadda uga arinta aday ku taagantay taasi cid kale maanta ma taagna taladii hadii la iska aqbali waayay laanno markaad sidaa tidhaahdo ee maxkamaddu soo celiso ee doorashada gala tidhaahdo adiga eediba ka haraysa lalahaa isaga hortaagan dowladda wax qaban weyday inta ku hadhay markaa waa commissionka commissionkana si uun baa loo xadili waxaanan qabaa arrintaa haddaad ku dhiirato baarlamaanku dabada haya ay leeyihiin meeshaha ka kicina rag soo noqonaya maaha caqabada maxkamadda inaga gudbaysa arrintaa maxkamadda geh 15 sanaynu marayna maantana in dubla isugu noqdo arrinta halkaa lagu hayo oo inagu foolxumo adduun weyniya inaga dhexdeenna caqli cusubi ha yimaado rag cusubi ha yimaado waxaan leeyahay arrintaana madaxweyne gudbi maxkamadda uu gudbi doorashada aynu galo intaa waxaan kaga gudbayaa waan ku soo gebagabaynayaa waxaan dowladdeenna ka codsanayaa oo madaxweynaha ka codsanayaa oo waxgarad ka codsanayaa in la joojiyo baryadan aynu nimankan baryayna aynu leena aan wada hadalla ina hortaagan waa ogeydeenoo waxa lagu wada hadlay tukriga waa ogeydeenoo 3 jeer lagu wada hadlay ingiriiska ka horeeyay laba madaxweynaha daba isku arkay in Cumar Geela ugu dambeeyay waxa la waxaynu faa'iido ka hayna ma jirto u dambeyntii Kenyana way inaga gabaxday inaynu markii horena sidaan taariikhda ku hayo markaa garaad maan lahayn oo maan jirin waxa la yiri inaga doonno xamar isku shubnay markii dambena qodobku in ciigaal furay inaga duminay markii dambena Kenya inaga soo fadhiisanay wada hadalka inaga mar walba daba ordayna warnimanka ka heelimayno waanu idu ciitiraafnay inagana federaal li inaga heli maayo sidaa awgeed waxaan leeyahay maanta waynu ladanay dalki daar buu haysta dahab buu haysta gaari buu haysta laakiin in lix qodob ciitiraafka la maqan yihiin waan ogahay oo laga baa sida awgeed waxaan leeyahay dawarsiga nimanka aynu dawarsanayno wada hadalkooda ha la joojiyo madaxweynaha xukuumadda ha xidho hase ahaatee adduunweynaha yaynaan hadalka ka xulin adduunweynuhu markuu inoo yimaado nimanka intaa inaga oodan madaxweyne waxaanu leenahay war idinku waa ku daalay harana wixii noogu dhacay waa ogeydeen imakana meel walba way nagaga baxayaan go'aankana ka soo noqon mayno iyana aqbali maayaan waxa weeye idinku noo goleeyo iyagana u yeedha annagana noo yeedha mar dambena madaxweynayaan lagu celinin baa leeyahay nimankaa in lala dhiilgarayo wada hadal.